hati ay orah gawai ama ereyga masadu waxan fuco dadkaygan ku anqariin kaskise kulanti wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena murtimaal barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay Soomaalidu saddex bay isdhaafsan jirtay saddex waxyaabood ayay Soomaalidu waagii hore waliba waa xilliyada colaadaha ee ayay isdhaafsan jireen saddexda waxyaabood ay isdhaafsan jireen dhaqan bay u lahaayeen laakiin xilliyadan dambe markaad eegto waxa laga yaabaa saddexda waxyaabood in qaar kamid ay isdhaafsadaan qaar kalena aanay isdhaafsan sidii hore ee caadooyinka iyo dhaqanka Soomaalida hore aanay raacinay laga weeciyay wadadoodii oo si kale loo weeciyay bal saddexda Soomaalidu way isdhaafsan jirtay hadii aan mid mid u eegno Soomaalidu xilliga colaadaha warmaha ayay isdhaafin jireen xilliga heshiiska iyo wada hadalkana gacmaha ayay isdhaafsan jireen xilliga heshiiska la gaaray ee la adkeynayana lugaha ayay isdhaafsan jireen saddexda ayay Soomaalidii hore isdhaafsan jireenoo wayna ku soo caanamaaleen oo ku soo dhaqmeen oo markaad eegto waxa weeyaan waxay Soomaalidu tiraahdaayo kale carab iyo labadaan ayaa isugu dhowaa ilko ee iyaguna way isqaniinaan oo waxba dhex mara oo way iskhilaafaan sidaa darteed colaadii Soomaalidii hore way ka dhici jirtay laakiin colaadii ka dhici jirtay laba waxyaabood bay lahaydo midda maanta ka la difar oo ka fududo oo ahaa hubka horta maanta aynu isku gumaadnay iyo hubkii hore isku mid ma ahayn oo maanta oo dhammi dagaal hadduu socdo waxa dhiman jiray way yaraayeen midda kalena waxay ahayd Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd hadday dagaalanto inay wada hadasho oo dagaalka si degdega u xakamaysay u joojiso ayay dhaqan lahayd wax iska furan oo ha iska socota ah oo aan joogsanayna dhaqan umayn lahayn marka bal Soomaalidu saddexdaabay isdhaafsan jireen aan eegno markay colaad dhacdo oo waa taa hadda aan ka hadlayay warma isdhaafsan jireen oo dagaal ayay warma isu qaadan jireen oo xaq iyo xaqaba warma iyo falaara la isku ridi jiray warma iyo falaaro ayaa la isku ridi jiray way isdhaafsan jireen mid dhaawacma iyo mid ma mid dhintaba waayo waxay ahaayeen Soomaalidu dagaalkeedu dagaalka hadda aynu naqaane inta badan qabyaalada iyo waxyaabaha kale ku salaysan ma ahayne wuxuu ahaa dagaal biyo iyo baad iyo xoolo iyo daaq iyo ceelalyo iyo arrimaha ku saabsan umbuu ahaa iyo xoolo la kala dhacay iyo geel iyo waxa ku saabsan umbuu ahaa ee dagaal caynka ayuu hadda la leeyahay waxa weeyaan waa qabyaalad iyo waa kursi iyo waa caynka ma ahayn mar hadday colaada dhacdo waa xaqiiqo warmaha way isdhaafsan jireen mirka marka ay arintaa dhacdo odayaal iyo dheergarad iyo beeldaaje iyo dadba u kici jiray markay u kacaan ee dadkii la kala marka araareeyo ee la kala yureeyo ee la kala qabto ayaa marka geed iyo golo la isugu tagi jiray geeska iyo golaha marka la isugu tago ee labadii dhinac isoo hor fariistaan kuwii dagaalamayay ma ahee waa kuwii ka wakiilka ahaayee oo xirahoodii iyo furahoodii ay yimaadaan oo la wada hadlo ayaa la heshiin jiray marka la heshiiyana gacmaha la isdhaafsan jiro salaan waa la isa salaami jiray waxa la is oran jiray saamaxnaakum waan is saamaxnay cafis baa naga tihiin mar dambe yaana dhicin waxa dhici mayso gacmaha la isdhaafsan jiray oo xabadkana waa la isa saari jiray oo waxa weeyaan iyadana waa heshiiskii marka sidaas loo heshiiyo haddii dagaalkii dhacay dad badan oo dhalinyaro ay ku dhinteen si aan aanada iyo dakanihii u soo noqon ama xusuus xun aanay labadii dhinac ugu kala dhex jirin haddana lugaha la isdhaafsan jiray oo gabdha la is siin jiray la yiraahdo godob reeb ayaa la is siin jiray oo waxa la oran jiray shan gabdhood ama saddex ama kolba sidii wax loo hayo ama sida arinta ay u ballaaran tahay ayaa iyadana laga fakari jiro waxa la oran jiray gabdhaha iyo gabdhaha la isdhaafsado marka labadii reerba waxay noqon jireen xidid mar hadday reerku xidid noqdaana Soomaalida dhaqankeeda waxay noqon jirtay inay ilaaliyaan marka labada reerood ay u dhamaato buundadii ugu weyneyd ee nabdoonayd ay dhexdooda ay ku dhisteen maxaa yeelay gabdhihii ayaa waxay u yihiin buunda isku xirta u noqday oo u kala ergeynayo nabad u ah oo xaq iyo xaqaba martida iyo wax kala qaadashaduba way u sahlantay oo fududahay marka sidaa darteed markaasna lugaha ayay isdhaafsan jireen oo heshiiska ayaa lagu adkeyn jiray gabdhaha la isu guurinayo la isdhaafsanaya waxa weeyaan heshiiska lagu adkeyn jiray si aan mar dambe colaada aan u soo noqon marka saddexda Soomaalidu ay isdhaafsan jirtay war midkii hore ee warmaha ahaa dagaal bayna ku bedelo qori iyo boobay iyo
قوري وح بابينا يو يو أيينو كوب بدلية كائنو يسكدينو لكن أيينو كوب أنو أتخينو هدي كله بين آدم بينو هدي حتى يسكدين كرينا ورلا وذي كلام حن ودين يجونا أو تاكري أنو هاي سنة هشيس كي جمال سدافسنا ييو أتخين تي هشيس كل واحد سدافسنا يقبلي قبلي قدر بريبك آه إلا يسكدري محله داي ودقن ونعكسن بوها وح هشيس كوارنا يوها إن لي شيان وح ونعكسن بيا هيدا محله دقن كان له داي ولوس ونورين واي anu waxaan u arkaa dadkii hore Soomaalida dhaqankan waxaan aynu sheegayna laha way dhamaadeen way baxay way ka baxeen meesha ama way gaboobeen dadkan dambe hadda yimina dhaqan magaalo mooyey dhaqankii miyiga adka ee xeerka lahaa sharafta lahaa ilaalinta lahaa iyo waxba kama garanayaan marka arinta in dib loogu noqdo oo ololayaal lagu soo noolaynayo dhaqamadeen in la sameeyo ayaan ku talin lahaa dhageystayaal barnaamijkeena murtimaal ee aad kala socoteen idaacada kulmiye maanta inta hayno joogo abwaanada